بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا سلامي أصحابك كحرن يوتيوب جانل كان معانا كعصي يا فيسبوك جبا. أدي هاد بدل ما سنتين لما أنتين نسيت القروح بان يوتيوب كان أدوه حرنتين. نودي رجلني سان مرة والبا. رنتي أدي هاد بدي ما هاد عرنتين حدا حاجة خمسة كوب كرا. كل يوم دون كلام غن إن شاء الله ما أنت برنامج بان ربع هل كنا كسوت شيء ديو. كل يوم كلبوا حنا نقع الله حالة تجرت مركع. ولو حالتي أباري هذا كي مدرك شري يدل كأنا كهذا كل سبب شري أوقات لكن ما أنت إن شاء الله حربا حالات إن أنا كهذا حالات تجمع هذا عرض تجمع هذا كشري خاصة تقوى هذا كم كورسية كبر حياة هو كم كورسية سنة كي هذا ها كشري بالي رأس برا ربع حقا يكو هذا تو إرفقي امتحان كي هذا فريسة المستقبل قاد حقا عن كير هذا ودريم كرا كل إني شيران أرض بدن حاجة معناها غريد كا وحيك قل تمام لقيا بينه معناها F أي كجلين كورسوين وحلقي أبا أنا يبدأ شاب عاد هذا دسميس لقصي معناها سبب شرته كل أوقات دني رأس كل واحد وقع عبسنا يوم برمان ترى بعدين كله حضله واحد كعبسنا يا ونو نقع عبس قبة واحد بعدين كور ورجع سني ودني رأس مستقبل كهذا كبا سوق هذا كم كورسي ليح بلاد بها كبا سنة بها هو أبا سنة كاس هدي عطنا عضي ودسلي هذا هيد معناها هذا نورش ساسة كعجة هذي تحسبنا ربعنا الله دك على إنه waayo mustaqbalka aad ku ma xirna hal sano 12 sano score soo dhiganeysay kaba soo qaad ilaa KG adu 13 sano 14 sano ba soo dhiganeysay score oo aad u soo sanreysay sidii macna aad nolosha hormar uga gaadhay hal sano hadii ama caqabad ha timaado ama ha timaado adiga oo xagga dhanka ka aqoonta oo xogaa yar hoos ay jirtay hal sano de kulli wax mustaqbalka u burburisa maahan sanadaa 2-3 hadii aad ku fail garoodo ku noqo si aad ugu guuleysato waayo hal waqti hal sano oo guuleysatay wuxuu ku sababayaa 10 sano soo socota inaad guuleysato oo guul darro walba oo la kulano waxay noo sababaysaa sidii aan wadada guushaan ugu dhicilay marka si aad naftaada aad u dhiirigeliso waxaad aamintaa deeshalay saddex koorsa si iga galo saddex koorsa efta iga gala dartood baan aan u dhacay marka aad taaniyadeed u sheegto baride waxaad ku xisaabtamaysaa saddexdi koorso inaad micnaha inaan f ka gelin oo aad ku dadaasho waxaana macquul noqonaysa sanadka dambe inaad natiijo fiican aad keento hadii aad 2 alif ahayd oo 2 alif kiina dhibco ay ku imaadeen kaba soo qaad 2 baa laga qabanayay grade kiina 18 buu ka noqday waxay ka dhigantahay micnaha waad imtixaanka waad fail garowday micnaha isdhihin sanadkan waan dhacay arday ila mid ka ahayd maanta jaamacad bay galeen kuma koorso bay ka baxeen field bay diyaariyaan waxa sadu ku xisaabtamin shakhsiga micnaha waqtiga adiga waxbarashada dhiganeysan adu wax kaaga xiran ma lahan muhiimadu waa kaliya inaad ku qanacdo oo aaminto inaad sanadka soo socda aad heerka iyo gaarin aad gaari karto war hal sano laba sano saddex sano afar sano shan sano maaha wax lagu kala sareeyo muhiimadu waa ku qanacsanaanta qolba heerka aad taagan tahay maanta diploma hadii aad haysato hadhihin de hebel ba degree master minaamil buu haystaa anigu maxaan u qaadan waayay micnaha isdhe oo ku dayo oo isdhe hee shakhsi hebel waana halka gaadho laakiin hadhihin shakhsi hebel ba halkaas u gaaray anoo halkan maadaama joogo ma gaari karo oo micnaha mustaqbalka iga haray minaamin waxaas weeyaan waxaan anuu ka cabsanaayay ka warwareegaysanayay hadaan aan micnaha mustaqbalkiina uga cabsanaayo dhalinyaro waxaad aamintaan mar walba shakhs walba halkaas dhigoon miyaan hal shakhs hal imika shalay hadii aad adigu isdhigtay imtixaankiina dhacday berri waxaad awooday inaad baastana isdhigto inaad first one of the college inaad noqotaad yaad awooda waa dadaalkeeda la timaado ilaahayna garadsiiye marka dhammaantiina waxaan ugu dambeyn aanu ku dhiirigelinayaa waxaan ugu dambeyn aanu ku wacyigelinayaa in kala hadlayaa in aydan mustaqbalkiina ku xidhin waqti la soo dhaafay muuqaal hadda ka hor aan soo duubay oraah aan ka xasuustaba ahayd xaaladaha mar walba aynu la kulanaa xaaladaha aynu wajahno kuwa quruxda badan iyo kuwa fooshxun kuwa micnaha waqtiyada farxadda iyo waqtiyada murugada labadaba markaan soo dhaafna kadib waxaan ugu magacdaraa xasuuso sababta maad garanaysaa maxaan kii xumaan aan waqti aan u soo ciweyno saa u dhiweynay kii wanaagsanaan aan astaan gaar aan ugu samayn weynay because of what taas micnahoodu waa waqti tagay daqiiqadii hadda soo dhaaftay muuqaalkan markaan bilowday ka hor ahaydna allah ka yeere wax tagay marnaba saameyn inu kuu yeelan doon muhiimadu waa waxa soo socosaad wanaajinaa wixii ka xumaada hore haba ku xisaabtaminba how ever way ku dhaaftay ma soo laabanaysaa berri no ma soo laabanayso marka waxaad ogaataa wax ku dhaafay inaanayba jirinba dunida lagu xisaabtama ballanteennu waa horsocod dadaal kalsooni firfircooni iyo insha allah adu rabraali ka noqday sidaan nolosheenna wax ugu qaban lahayn wax ugu bedelin qofka micnaha noloshiisa maanta wuxuu qabto wuxuu berri awoodaya ta familkiisa saa dambe ehelkiisa saakunta gobolkiisa ta deegaankiisa dalkiisa ilaa tan iyo heer waxaa la gaari doonaa caalamka wuxuu qabta de hay-adahan hadda UNHCR iyo Save the Children iyo hay-adahan aad u jeedaan dad baasa shaqsaado kala asaasay
shaqsiyaadkan asaasay ku midoobayna hay'ad sameeyaan adoo kalan bayaan adduunka oo dhan maanta waxba qabtaan laga yaqaan adan saasu baad heerkaad gaari doontaa wasalaamu calaykum insha allah waxaan rajaynayaa youtube channelkan aad dadku cusub tahay subscribe inaad noo saarto haddii aad ku sixinayn inaad like noo saarto waayo dhiirigelin bay noo tahayo youtubekeenana si constantly aad ugu xidhanto ugu xidhnaanto annaga waxaa naga go-an kolba xaaladda taagan saan idin sheegaba inaan ka hadalno waxaa naga go-an kolba wixii dhallinyarada anfacaya inaan ka hadalno hadda barnaamijyad badan baa jiro diyaarsan oo rabi inaan ka hadalno laakiin waxaan ogaaday dhallinyarada micnaha jaamacadaha hadda kuwa ku jira kuwa natiijooyin kusoo bixinaya kuwa hadda 12 natiijooyinka sugayaba caqabad hadday la kulmaan inay micnaha aaminaan waxaan caqabadu inay tahay wadada keliya guul lagu gaari karo insha allah muuqaalkan maanta intaas buu ku eg yahay wasalaamu calaykum